قرات كاغا كوبعي قرات كاغا كوبعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسور لواد برنامج كا كوبعي قرات كاغا برنامج كان وبرنامج تقونيد هذه يتشيران الكسور بردنا سؤالك لدوان وعيكا قيب قلان تدوينها ملك استوى اي تشوغان هذي استوديا هنقول السوغيهين ايا هذي gobolada kale ee Soomaaliland ay ku kala nool yihiin oo qaabka telefoonka ay ku soo galayaan waxaad naga socotaan daawadayaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo xilligan aad ka daawanaysaan kana dhageysanaysaan telefishanka qaranka iyo radio Hargeysa oo isaguna si toos ah ama live ugu jira barnaamijkan waxaan markii hore la socodsiinayaa in dhageystayaasha naga socda radio-ga ay naga soo xidhiidhi karaan telefoonka 52222 sidoo kale na telefishanka ay telefoonkaasi naga soo wici karaan 52222 waa 52222 dhegeystayaasha radio-ga nagala socda ee meelaha kala duwan jooga hadday yihiin kuwa gaadiidka wata hadday yihiin kuwa guryaha ku sugan iyo hadday yihiin kuwa gobollada jooga iyo hadday yihiin kuwa tuulooyinka jooga ku soo dhawaada oo ka qayb gala barnaamijka Kobci Garaadkaaga telefishanka dadka daawanaya ee ku sugan xarumaha kala duwan ee Soomaaliland magaalooyinka waaweyn magaalooyinka yaryar wax iyaguna ku soo gali karaan telefoonka iyagoo halkooda jooga barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa waxaan fursada koowaad siinayaa hee waa dadweynaha jooga gobollada Soomaaliland oo Hargeysana ka mid tahay telefoonka inay ku soo galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga fursada koowaad ee barnaamijka caawa idinka ayaa leh haye ku soo dhawaada waan idin sugaynaa daawadayaal dhegeystayaal waan idin sugaynaa daawadayaal dhegeystayaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa uu u baahan yahay ka qaybgalkiina fikirkiina iyo aradiina jo halo halo maqli yani ku soo dhawow walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga waan ku dhawey waan ku dhawey waan ku dhawey magacaagu saddexan ii sheeg fadlan Jamaal Axmed Ibrahim baa la yiraahdaa Jamaal Axmed Ibrahim Fuad Axmed Ibrahim Fuad Axmed Ibrahim fuadow barnaamijka Kobci Garaadkaaga xageed kala socotaa adu hargeysa ku dhowa kanan sogaalka maxaan sooga birta cadkayda waxa xaraa ku dhowa agtayda ma joogtaa haa dalkana kanan sooga waad kulaalaysaa waan samayaa waa yahay waan waxaan ku soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma uga qayb gashay su'aalo waan iyo wii gali wada reebo soo gali baba briyango soo diray oo dadka la barayay gali lahay hadaba caawu ka dhereg caawa iyo insha Allah aloo kugu soo dhaweynana su'aalaan ku bilaabayna shan su'aalood bad leedahay haddaad labada ugu horreeya ka jawaabto oo ta saddexaad aad ku dhacdo waxba kama jiraan su'aasha saddexaad waa tan haa waad la socotaa haa waad la socdaa sidaa waad la socotaa su'aalaha haa waan la socdaa haddii soo kala socdaa su'aasha koowaad waxay ku leedahay fu'aadow masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga taago kee ayuu ahaa qaabka masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga taago kee ayuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey waxaan ku siinayaa saddex doorasho marka saddexda doorasho ayaad mid ka mid a dooranaysaa saddexda waxay kala yihiin ee masaajidka masjidka xaramka xaramka b ama ba masjidka qudus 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 isugu saddexaad doorashadii saddexaad ba hadhee way c ama a masjidka quba waa saddexdaa doorasho waa xaramka qudus iyo quba waa midkee qudus baan doortay waaye qudus bal waan eegaynaa natiijada su'aasha koowaad ee fu'aad waad mahadsan tahay dadaal qof waad mahadsan tahay fu'aad ka qaybgalkaaga alloo saxbiyo qof wax kasta yaqaanaa ma jiro qof bayn buu nolosha ka yaqaanaa soo run maaha ka qaybgalayaashu sacabka ay ugu caawiyaan marka qofka maxay su-aasha aanu ka jawaabin haye ku soo dhawo studiyaha telefishanka qaranka caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga waad i maqlaysaa haa ku soo dhawo barnaamijka haa magacaaga ii sheeg walaal magaca umalkhayr ayo umalkhayr xasan umalkhayr xasan ayaa xageed joogtaa kimaad
waayo khadkaasi cilad farsamo ayaa ku jirta. Xaggeysi maqalka barnaamijka kobci garaadkaaga ayaan weli ku gudoodo jirnaa. daawadayaal dhegeystayaal, idinka ayaan sugaynaa, waxaad nagala socotaan radioga iyo telefishinkaba. Halo, halo, aa ku soo dhawo barnaamijka. Kobci garaadkaaga ayaa kuu diyaara. Asalaamu calaykum. Kobci garaadkaaga kuu diyaara. Waan la socda. Magaca ii sheeg. Waan la socda. Magaca ii sheeg. Cabdinaasir maxamed. Cabdinaasir maxamed, xaggeed joogtaa? Cabdinaasir maxamed. Xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa xaqdhigax. Hargeysa. Waayahay. Diyaar ma u tahay barnaamijka kobci garaadkaaga? Su-aalihii baan ku bilaabina hadda. Si fiican. Ku soo dhawaa waagaag. Xaggeed nagala socotaa? Raadiyowga. Raadiyowga. Waayahay. Cabdinaasir, soo dhawow. Su-aalahani waa kuwa qaabka saddexda doorasho lagu siinayo ee midaad dooranayso. Waxay ku leedahay su-aashani, sheeg mid ka mida salaadaha aan eedaanka lahayn. A ama A waxay ku leedahay salaada casar. B ama B waxay ku leedahay salaada subax. A ama C waxay ku leedahay salaada ciidda. Saddexdaa doorasho. Salaada ciidda. Salaada. Waa salaada casar, salaada subax iyo salaada ciidda. Saddexdaa doorasho waa midkee? Jawaabtu waa salaada ciidda. Salaada ciidda. Waayahay. Natiijadan eegna. Waa ku guuleystay. Haloo sacbiyo. Waad ku guuleysatay Cabdinaasir Maxamed. Su-aasha koowaad, talabaad baa ku hor taagan. Waaya. 100 kun abaalmarin ayaad hadda haysataa oo shilinka Soomaaliland ah. Su-aasha kale waxay leedahay, sheeg mid ka mid ah shuruudaha laga rabo qofka salaadu waajib ku tahay. Doorashada koowaad waxay leedahay A ama A inuu yahay qof weyn, B ama B inuu yahay qof miyir qaba, iyo C oo kule inuu yahay dhadig. Sheeg mid ka mid a shuruudaha laga rabo. Cabdinaasir waxay ku leedahay su-aashu, sheeg mid ka mid a shuruudaha laga rabo qofka salaadu ku waajib tahay. A waxayna leedahay inuu yahay qof weyn. Bina waxayna tidhi inuu yahay qof miyir qaba. Sina waxayna tidhi inuu yahay dhadig. Hadda bal ka faker. Inuu yahay dhadig. Dhadig, dhadig. Qof caqli leh. Qof dumar ah, dhadig. Qof miyir qaba iyo qof weyn weeye, labada doorashee hore. Qof miyir qaba, qof miyir qaba. Qof miyir qaba waayahay, aneegno. Aad ha loogu sacbiyo uu ku guuleystay Cabdinaasir. Su-aasha labaadna, 200 kun oo Soomaaliland ayaad iminka haysataa oo abaalmarin ah oo labada su-aaloodaad ka jawaabtay. Waxaa dhay su-aashii jarkaad ka dhacaysay. Ma sii soconaysaa? Ma sii soconaysaa? Ta saddexaad haddaad ku guuldaraysato waxba kama jiraan labadii hore. Waaye Cabdinaasir, waa kuu soo direynaa lacagta iyadoo saada. Haye, haye. barnaamijka kobci garaadkaaga waxaan usii gudbaynaa daawadayaasheeda kale ee nagala socda meelaha kala duwan. Aaway magaalooyinkii waaweynaa: Burco meeday, Boorama meeday, Gabiile meeday, Lascaanood meeday, Gaarigaabo Soomaaliland gobolladeedii maye. Ku soo durka kobci garaadkaaga. Haye. Halo, halo. Calaykum salaam walaalo, waa kobci garaadkaaga? Magacaa saddexan ii sheeg. Axmed Ibraahim. Axmed Ibraahim, xaggeed joogtaa? Burco. Burco, waaye. Xaggeed kala socotaa, radioga mise TV-ga? Radioga kala socotaa. Waa dhegeystayaasheeda qaayaha leh. Ku soo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga. Waxaan ku bilaabinaa su-aalihii kala duwanaa, hasi aad halkan uga jawaabto. Sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic Al-Qarqad. Doorashada koowaad waxay tidhi Muscab bin Cumayr, doorashada labaad ee B waxay tidhi Cismaan bin Cafaan, doorashada saddexaad ee C waxay ku tidhi Cismaan bin Madcuum. Ta saddexaad maxaa tiri?
cismaan binu madcuum ma lagu caawiyo hadda hal mar baad leeday in lagu caawiyo shanna way ku sugayaan haye saddexaad doorasho waa kee saddexda doorasho su-aasha dadweynahan u bandhigay waa yahay sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha baqiic alqarqad doorashada koowaad waxay tidhi muscab bin cumayr doorashada labaad cismaan bin cafaan doorashada saddexaad cismaan bin madcuum saddexaad doorasho waa kee c cismaan bin madcuum siya waad isku raacsantihin cismaan bin madcuum axmed ibraahim waad nala socotaa weli waad ku jirtaa khadka waxaa lagu yidhi waa sii cismaan bin madcuum ma ku raacsan tahay dadweynaha waa yahay hadda balaaneegna natiijada ugaasiyo xasan su-aashii koowaad waad ku guulaysatay axmed ibraahim ma sii soconaysaa imise sano ayuu imaamu shaafici deganaa masar doorashada koowaad waxay tidhi sagaal sano doorashada labaad shan sano doorashada saddexaadna saddex sano imise sano ayuu imaamu shaafici deganaa masar saddex doorasho ayaan ku siinayaa doorashada koowaad sagaal sano bay tidhi doorashada labaadna shan sano ay tidhi doorashada saddexaadna saddex sano waa midkee mar labaad ya axmed ibraahim magaalo weyn burcaa joogtaa magaaladii cilmigaa joogtaa haye biidu waa shan sano waaye axmed waa ku eegaynaa boqol kun abaalmarina horeaad u haysatay waad ku guulaysatay xoog sacabkaa lagu garaa axmed ibraahim su-aasha labaad waad ku guulaysatay waxaad haystaa laba boqolo kun abaalmarina ma sii soconaysaa ood mahadsan tahay lacagta waa lagu soo diraya barnaamijka kobci garaadkaaga iyo caawa studiyaha telefishinka qaranka iyo idaacadda radio hargeysa oo si toosa aad nagala socotaan aaway dadkii gaadiidka ee idaacadda sida tooskaa u dhegaysanayay maxay ugu soo hadli waayeen ay uga qeybgeli waayeen barnaamijka iyagu ma dhegaystayaalunba maya dadkii daawanayay ee guryaha ku sugnaa maxay usoo hadli waayeen kobci garaadkaaga walaad ku soo durug hallo calaykum asalaam magacaaga saddexan magaca walaal xamde xamde khadar aadan xaggee joogtaa xamde gobolka togdheer baad joogtaa burco xaruntaad ku sugantay ma radiogaad nagala socotaa mise telefishinka waad mahadsan tahay waxaan ku tusaynaa su-aalahaaga waanan ku akhriyayaa sheeg imise ilood oo biyaah ayaa ka dilaacay halkii uu nebi muuse calayhi salaam usha ku dhuftay ee laba iyo toban b kow iyo labaatan c sagaal iyo toban sheeg imise ilood oo biyaah ayaa ka dilaacay halkii uu nebi muuse calayhi salaam usha ku dhuftay doorashada koowaad laba iyo toban ilood doorashada labaad koob iyo labaatan ilood doorashada saddexaad sagaal iyo toban ilood xamda haye laba iyo toban waayo waan eegaynaa natiijada majabir waad ku guulaysatay xamda su-aasha waad saxday aada bay umahadsan yihiin ka qaybgalayaashu boqol kunbaad haysataa oo abaalmarina xamda boqol kun oo abaalmarinaad ku heshay jawaabta su-aashaas ma sii soconaysaa waayahay waxaan eegaynaa su-aashada labaad sheeg tiirka ugu horeeya ee ay ku dhisan tahay waysadu ee gacmaha oo la maydho b wejiga oo la maydho c niyadda waa niyadda qalbiga sheeg tiir waa gacmaha oo la maydho waa e
waayahay waan eegaynaa natiijada. Aad baan uga xunnahay xamda, way su-aashaas si weyn naga qaldantay. Waad mahadsan tahay walaalo xidhiidka nala samaysay adigoo jooga gobolka Togdheer. Waxaan usoo gudbaynaa ka qaybgalayaasha kale telefoonka. Haye, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhawow, daawade, dhegayste. Calaykum asalaam, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, magacaa walaal? Sugaal Maxamed Ismaaciil. Sugaal Maxamed Ismaaciil miya? Abaarso. Sugaalow, barnaamijka xageed kala socotaa? Waxaan kala socdaa raadiyoga. Waayahay, diyaar baad u tahay su-aashaadan ku bilaabayna? Idlow. Waayahay, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa ku soo dhaweynayaa. Sheeg xukunka xajka A sunne, B faral, iyo C oo mubaaxa. Igu celi. Sheeg xukunka xajka. Xukunka xajka? Xukunka. Xukunka xajka miya? Haa. Way. Waxay ku leedahay waa sunne, B-na waxay tidhi waa faral, C-na waxay tidhi mubaax. Waa faral weyaan. Faral. Natiijadan eegayna. Waad ku guulaysatay. Sugaalo, waad ku guulaysatay. Maasha Allah. Boqol kun abaalmarin aad imika haystaa. Su-aasha labaad baad u gudbaysaa. Way. Haye. Sheeg mid ka mid a sunnayaasha weysada. Sunnayaasha weysada? Haa. Waxay tidhi mayrista wejiga, B-na waxay tidhi qabsashada bisinka, C-na waxay tidhi mayrista madaxa. Mayrista madaxa. Mayrista? Madaxa. Madaxa, waayahay. Natiijadan eegayna, hal su-aal aad haysataa aad ku guulaysatay. Ogudub. Su-aal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas way kaa qaldantay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga soo dhawaad ayuu idin leeyahay. Aad bay u mahadsanyihin kaqaybgalayaashu xamaasada sacabka leh ay ugu caawiyeen dadka guulaysta iyo kuwa guuldaraystaba. Labaduba sacab bay leeyihiin, qofna ma yaqaano wax kasta. Taas maskaxda ku haya. Qof waliba aqoonta inbuu ku leeyahay, cilmiga guudna inbuu ka yaqaanaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan jeclahay inaan imika kusoo dhaweeyo Maxamed Xasan Cali Weji sheekadii taxanahayd, kadibna aan u gudba dadweynaha marsida studio ay kula sugan. Maxamed, soo dhawow. Caawa, ambalaas maaha baan umalaynaya? Way ka weyntay ambalaas. Soo dhawow. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha mara socdaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan leeyahay ka qaadinayo baddaha naga durkeen la sii jooga. Waan hubaa inaad xiisayn doontaan sheekadan caawa idiin hayo. Waa sheeko yar ooyana qolinkiisu wey. Waxaan leeyahay ku raagi maaye, waan idinka sii qoslinayaa. Un lacagtina waa ku guulaysan doontaa insha allah. Sheekadan waxaa leeyahay ninkii hooyadii xusuustay. Waa ninkii hooyadii xusuustay. Hooyadu waa qaali. Qof kastoo bini aadmi odi caqli lahoo kalaad liina hooyada qiimaheeda wuu garanaya. diintan waxayna faraysaa xadiis nabiy oo saxiixiinan odhanayaaba oo nebigeena laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, jannatkum taxta aqdaami ummahaatkum, jannadiinna waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinkum waliba hoosteeda. Ilaahay hayna siiyo rida alwaalidayn, raallinimada labada waalid waa lagu ducaystaa. Qofka labadiisa waalid raalli ka yihiin, waddada toosan raacana jannadiisu waa toos. Nin haddaba isagu ka mid a ragga magaalada ku nool halgeysa caasimada dalkeena Somaliland, nin wanaagsana oo nadiif ah laakiin dan yara ka shaqeeya meel shirkada wuxuu ka qaataana aan ahayn wax sidaa u badan. Dadka balwadda leh ee bahalkan dadka shaydaanku ku qaatee jaadkana cuna ah ayaa mushaharka yaruu qaataa wuxuu ku filaawan waraaqdiisa qadadiisa iyo rubuciisa jaadka. Galabtii marka uu markaankaasi jaadka cunayo magaalada halgeysana mudiyeer buu ku jiro dhowr sannoodo miyigu ka soo galay ayuu calaacal bilaabi jiray. Nin wanaagsan buu haya wuxuu xusuusan jiray hooyadii oo wuxuu odhan jiray hooyadii weli laba jacasi uma ebinaysaan shaqaynay. Sheekadaba wuxuu ka dhabqin jiray karra kale la fadhiya haddaan marmun hooyadii $50 u dilo su intaa cunayaa ku hadlayo ayuu ruuca dhamaysan jiray. Subaxii dambe ayuu isqaatay wuxuu udigay ninkuu madaxdaa shirkadda u shaqayn jiray. Waxaanu ku yidhi arrintaasay haysataa hooyadii baan doonaya inaan waxtaro waxlaysii amahayo $100 ha leemahay aanu geeyo. Ninkii maanijarka shirkadda ka ahaa nin wanaagsan haaba qoslay oo yidhi hooyadaabaad xusuusatay, haa nin wanaagsan baa tahay, aniguna $50 baan kugu daraya. $100 waa ku amaahinayaa, $50 anaa kugu daray. $150 markuu la soo baxay ayaa wuxuu eegay wixii uu xidhnaa. Waxaa arkay shaar cadaaday iyo surwaal calala iyo kaba calala oo googo-ay.
مسؤول إعلامات عطاتي تولديات كتير مدين تلتي كريسابوي ما يقول لها هرت بعض لا قالوا سيارة بيل بعض لي بقول بعض لي أول عشرة قيمة يسونها هي هاي واتقرر ليشانه شهر توبنا سروال توبنا كبر توبنا إعلامات يوشنا هل كاشني يصدم بكرة قرار قد أول حلول شريط بريش كايا بحول ما تعالى إليه البقيل وهو قال مخايد البقيلة توبنا كلو كتلابينا مش صاحب كينا وكل عقدري ويسونا شن ونيشن يتوان كلا الوابحين كنت كيس كذا قادم مركا بقول كيبو سوق قال يروح للأمانة فلر كي كبح ربع بولات كيل السعوديين فلر بو قال هل كان بقول كي داوع بقى قال لي وتوان بقى كبحيا وهو راعي قبضنا بس تجي ماشي على بابور تجي استنى توان كلا بحاي شراب كيس يسجار كي يروح قادم يلا شن كلا مركو تولدي تجي أيار وصو يا عجلان واني شقيني مدام غناية ألي اللي هبل باي من مكاسو ألو عقار قاو أدنا ميشن قاو أدنا كان قاو هل مخاد بالله فرق فريست فيد كما كي تهي أشان دولة شاب كي سكو هالبي أيو مدك فريد كويل واري سلاة تولد بشي هبل تولد مجوبتا مركاسي لها هايو لكن هاد روح أيو ربح بما أيو هيركي ولالكا وعاني دولت وحول الحمد لله سند كذا مال صنع قنطار ونكي هو يدي خصوصا. هذه هذا يوم محمد حسن علي وجهي برنامج كبعي قرات كاجا. نكي هو يدي حسوسي. أم بلاص ويكذا رضي وصي وصي شيء محمد حسن علي وجهي. واحد نص نقول هناك قب جلايا شال كن شو جا. واحد نويه جيا ورقيه قعنته إنجليو. نمبر كي صباحه ونسيب كي. صعب كذا طو ميسان قف كاس وصوص هريا ردانيغو محنو نقندونا لابا بقول يسكاري لابات 229 يهيستا ونسيبكي ميت كلانيغيا وقت قوا سيف سوغي مينو لما بقول يطبر واو عاوة مرسيدة واحد نمبر ون نغطي قبل كسو دوو برنامج كوب عقرات كاقة وانا لصعوتان لقستياش هيدا ريديو ويا تلفزيون كبا لقستياش ريديو وقاد بيما تسيهين عاوة حليل كودا ادبو بنا مقعا قايش يقولال هدية هدية ايو هدية علي محمود هدية واي هاي واحد نقول بلا سؤاله ديار بلطاي واي هاي شايق نولك سحارها اي قرآن كاللغو شايقاي دورشادة كواد اي دور اي كتري دورشادة لباد بي بلد بي كتري دورشادة صدحادة سي سيناي بي كتري ودور بلد سيناي شايق نولك سحارها اي قرآن كاللغو شايقاي هاي هادية دادوينان كولي بنا عاوم يبقى أنت هدية سؤال شنا وعيدك موقتها شا صدى شايق نولك سحارا يقران كاللغو شايقاي وصدح دورشا طور بلد يا سيناي هاي سيناي ما كورا عدير لمانتين سيناي ما كورا عصان تيددونا وهي وحنا يقنا النتيجة ده سيناي سؤال هو صح صعب كحوق لو قراعي قد ما تسنتي بيدي كنت جوابتي هي سؤال شلا بد بدو قد بسادية شاك دقال كي قوري نبيكو صلى الله عليه وسلم كقيب قلو دورشة دكو هذا ايه وحي كل هذا هي بدر بي أبواء يسي أو أحدة هل عاو ما يوكري اللي هذا وين تقوم قاضتها هذه أذقو إيه بعد دورة بدر هي نتيجة ده أنا أقول ما تصبر وجوده بنتيجة ده هاد بعض ما أصلاً تي صعب كلا قرعة هذه أنا قلني يتصبين برنامج كوا برنامج كأجي كسر قريب قال مرور الباء وحلو جدا يا كقريب قالها الله بعد مرتدى هلك نقول سكان عاوة شيء كذا هلا توشيو لما بقول يا فري طبعا لما بقول يا فري طبعا
وعن كقريب قلياسة كعطسنا يا مركز سؤاشة جوابتها لفهم وايو يان لقوح انشاشقين وضيب لوقشة كيسان سؤاشة سويب قدوبتي سوده ووالا البرامج كوبعي قراد كاقا درين كينو دوني سيانيقا ومغلسان صاحي بيال كسوده ومقا عايشة ولا أيان برنامج كوا برنامج كهجة أيان أحمد علمي كسر وو سؤالان كوب لعبنا سؤالش كوا ضحين الله ضحي هل كأي أيان لجو عاصي خليفة عباسي جها أبو جعفر المنصور دورشة كوا بغداد بيتري دورشة الله بعضنا كوفة تصدح عنا مكة جذوينها وهي هي أيان عومي ذكر بعنتاي أيه كوفة دورشة الله بعض كوفة نقول عصتها ويا هاي وبي أي وقعنا هاي أيان هذا ضم عصتها برنامج كوا برنامج كاجي كقريب جلسة كلا أيان سود وين يا هذا صعب كوا قطما هذا صعب كوا قطما قفنا واحد كستمية قارنا قفوا اللي بقى أقول تين بكي قارنا لما بقول يكوب يا فرتن هصدق تجو لما بقول يكوب يا فرتن مي وأكود بيا وحنون قنا يا كقريب جلسة وأزوك على هواي عاو قبلها بدل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سعد حوج على جوجل عاو سعد حوج على جوجل عاو سود وول عاو برنامج كوا كهاجي كبع جلاد كهاجا إيش مجا ميكروفون كقاضو مجا أصل دحين إيش غفرين برواقة برواقة أيو برواقة موسى آه برواقة موسى أيوة قيلة ديال بلطة برامج كوكب عجلات كذا سؤالنا كوب لابنا شيخ خليفة عباس جاها إنسي مجال هذا بغداد دورشة كوادة إيه هارون رشيد بي أبو جعفر منصور سي معتصم بلع صدق هذا دورشة ومتكي شيخ خليفة عباس جاها إنسي مجال هذا بغداد هارون رشيد أي إيه لا ضحي بينا واحد تري أبو جعفر منصور سينا واحد تري معتصم بلاه تدوينها أيه برقة قوية عوية إذا كيد لا تلا صدق هذا دورشة ومتكي هارون رشيد أبو جعفر منصور معتصم بلاه وكان مسلم فليا بالدورة هذه كل سوني قاضي نصيب كنا وهل كيس علف كنا ومتشرة برقة كسر وبرامج كوكب عجرات كاجا سواشة صدق هذا دور الشو هي ايه با دورتي واي نتيجة دا نيجنة اد بيو مهاتسان تهي بريقا موسى قيلي اد باد مهاتسان تهي والا البرامج كوا برامج كاكي عرق صعب كاها لوغو طمينان تها واحنو قد بينا تقيم قليا شكرا برامج كوبعي قراءت كاكا كسو دوركا لاو باقل يصدر لاو باقل يصدر عاولا قصي دوركي ما يوالا قصو دوركيا أبغى ليه صدّن أبغى ليه صدّن ما تشوفه بحنا قد بياه ورقة كلين نمبر هذا لا أبغى ليه لبا واحد يقول لقى سيدور كيا صاحب لقى لقى سيدور كيا يقول لقى سيدور كيا عاوة إيش هيك بقى عاقة مدر محمد يد كلمة ده مدر محمد يد يلي يلي وأديك أكو صادف كده نصيب كه كقاب عالف كلهم متشي وبيد قرار ها سؤال شو كواد بكو بلعبنا شاعر ماشي إلى هاي أمري إن يدجان آدم عليه السلام يحاوى إيه واحد تري دولكا بي واحد تري سمضة سين واحد تري شنضة شنضة نتيجة ده نجنو وقولنا أول مرة هاي ستة نظرو ميا لغا سي دوركا ميسو لغو سو دوركيا ميسو دوركيا انا عا واحد المدرب يمكن لغو سو دوركيا صباح
واي سؤال شلون بدنا نقول فينا برامة من أراد يقول رئيس مساجد لاصم يقول ما رد الصي دور الشدة كوات وقت جي عمر بن عبد العزيز دور الشدة لبعض وقت جي عمر بن الخطاب دور الشدة صدحات وقت جي معاوية بن أبو زل أبي زل أي تدوينا دو ديبسا كعاوية مدر سؤال شكوات بو هايستاب على المرينة تيلا بعض بو قد بيا صدحنا دور الشوة متكي munaarad iyo horeysay ee masajid loo sameeyo goor ma la dhisay ee waxay tidhi waqtigii Umar bin Abdulaziz biina waxay tidhi waqtigii Umar bin Khattab siina waxay tidhi waqtigii Muawiya bin Abi Sulfa Sufyan sadex hadal shuu midkeen ya si Abu Sufyan mashkuur ahsantii marka mashkuur ahsantii أي إذو إيه صدح بقى إيه يا أنت كلام واسي كيف أطلع سلامات الدرش إذا دوينو كوسا بندق إيه يسي إيه أنا شو ده نيجينا إيه عمر بن عبد العزيز بودارت هالك صدق هو هكذا كسر دو برنامج كم عقارات كذا وأنا كسي جد بينا waxaan ugu gudbaynaa ka qayb gala kale ee 202 ha on ka sii soconayna waxaan ugu gudbaynaa 203 barnaamijka kobci galaadkaaga dhageystayaasha radio-ga nagala socda aad bay maatsan yihiin telefishinka kuwa daawanayaana sidoo kale caawa ka qayb galayaashi ma waxa laga muqortay su'aalaha sidee weeye soo dhawow walaal soo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga hablaha caawa badan maasha allah sacabka xoog lagu garaaco soo dhawow walaal magaca ii sheeg asma asma xasan asma kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga microphone ka qaado su'aalaad ka jawaabaysaa su'aasha ugu horeysaan ku bilaabayna haye sheeg calaamada ugu horeysa ee mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn doorashada koowaad waxay tiri dajaal oo waa A B waxay tiri dabweyn C-na waxay tiri qoraxda oo ka soo baxda halka ay ka dhacdo waqti baan ku siinaynaa ka fikir barnaamijka kobci garaadkaaga ee daawadayaal dhegeystayaal aad baa u mahadsantihiin sida ula socotaan barnaamijka iyo sida aad uga qayb gelisaanba sida qoraxda oo ka soo baxda halka ay ka dhacdo natiijadan eegayna ma jabir haye aad baad u mahadsan tahay asma ismaaciil kusoo dhawo barnaamijka haye waxaan ku bilaabaynaa su'aalahaaga su'aasha koowaad imisa sano ayay qaadatay dhisidii magaalada qayrawaan a waxay tiri 7 sano b waxay tiri 5 sano c-na waxay tiri 9 sano imisa sano ayay qaadatay dhisidii magaalada qayrawaan doorashada koowaad ee a ama a waxay sheegaysaa 7 sano doorashada labaadna 5 sano doorashada saddexaadna 9 sano dadweynahanu bandhignaa haye waa ka caawin kartaan hoodo su'aasha koowaad dadweynuhu way ka aamuseen waan ku bedelayaa aniga ku bedelayaa waan ka gudbaynaa serverka su'aalaha sheeg mid ka mid a wadada ugu rafsan ee ugu xun adduunyada ee loo yaqaano the road of death wadadii dhimashada waxay ku taalaa wadamada ethoobiya somaliland iyo bolivia saddexda waa midkee bolivia su'aasha waad ku guulaysatay waxaad leedahay 100 kun oo abaalmarina hoodo dalka bolivia ayay ku taallaa wadada loo yaqaano the road of death wadada dhimashada waxaan u gudbaynaa seerfurka iyo su'aalaha imisa jeer ayaa ereyga xaj uu ku soo arooray qur-aanka a 2 iyo 30 jeer b 4 iyo 20 jeer iyo c 11 jeer 11 jeer waa z waxaad haysataa hal su'aal abaalmarinteeda waan eegaynaa hoodo
su-aasha labaad way ku guulaysatay. Waan ka sii gudbaynaa, hooda ma sii soconaysa haddaad su-aasha saddexaad u gudubto? Waxa laga yaababa waa su-aasha jarka lagaga dhaco. Waad ku soconaysaa? Waayahay. Hooda Ismaaciil, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Sheeg wixii ugu horreeyay ee Ilaahay abuuray. A qalinka, B cirka, C qalinka. Waa qalinka. Waan eegaynaa natiijada. Hooda Ismaaciil, su-aasha saddexaad waad ku guulaysatay. Waxaad haysataa 300,000 abaalmarina oo aad ku heshay saddexda su-aal. Ma u gudbaysaa ta afraad? Sheeg wax ay xaaraan tahay in lagu istiijo qaato. Sheeg wax ay xaaraan tahay in lagu istiijo qaato. A waxayna tiri cuntada, B dhagaxa, C waraaqaha. Cuntada waa A. Waayahay. Hoodo A bay dooratay. Anu eegna natiijada. Afar su-aalood baad ka jawaabtay, hal su-aal baa ku hadhay. Waayahay. Hal su-aal baa u hadhay. Waxaan eegaynaa natiijada su-aasha shanaad. Sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk. Sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Yarmuuk. Doorashada koowaad ee waxay leedahay sanadkii 13-aad. Doorashada labaad ee B waxay leedahay sanadkii 12-aad. Cna waxayna tidhi sanadkii 9-aad. Laba ku hadhaya su-aalahaaga haddii aad ka guuldarayso su-aasha shanaad. Sagaalaad waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Sagaalaad. Natiijadaan eegaynaa. Hooda Ismaaciil, waayahay. 200,000 abaalmarin ayaa ku hadhay. Waad mahadsan tahay. Waa kuu soo diraynaa walaalo. Aad baad u mahadsantahay ka qaybgalka barnaamijkaaga. Waxaan u gudbaynaa iminka barnaamijkeena iyo sheekooyinkii xiisaha badnaa ee qisadii lagu guulaysan jiray Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak, soo dhawow. Caawa, brofesorkii u malayn maaya inay tahay. Way ka xiiso badan tahay. Xalayto, sheekada ha ku qiimeynin dharka dadka ayay miraysay. Caawana, ay gaadhay waqtigii qaybin jireen muxuu ahaayey kutubta yaryar ayaa waxay la kulmeen wax roob baada-ay. Magaaladun aad bay u qaboobeyd. Markaa kii yaraaya odagu imaamku u dhalay intuu isagu soo diyaar garoobay oo dharkii uu soo xidhay koorarkii ayuu aabbihii u tegay. Wuxuu ku yidhi, aabay, ina mari, dee waxay gaadhay waqtigii aynu dadka u qaybin jirnay kutubta yaryare, ina mari baxnay. Aabbihii baa ku yidhi, imaamkii baa ku yidhi, aabba, maanta waa qabow oo rubna uu da-ay, ayuu ma tegayna inaga daa. Kii yaraaya, maya, aabba, kulma, haynu tagna, ina mari, oo arrintaasi waa muhiim. Adigu kii yaraa wuxuu ku celceliyay aabbihii inay tagaan. Odaygu wuxuu ku yidhi, anigu ma tagaaye, bal adigu maanta iska tag oo kutubtaa soo qaybi. Kii yaraaba kutubtii qaaday, magaaladu waa Stockholm weeyaan, kutubtii markuu qaaday baa dadka soo meesha marayay, ayuu kolba qofba wuxuu siinayay kitaab, uu siinayay kitaabku siinayay. Markaa waxaa la oran jiray Atariiq Aljannad, dariiqa lagu gaarayo jannada. Markii dambe ee kutubtu wada qaybiyeyba hal kitaab baa ku soo haray. Markaasaa wuxuu waayey cid alle cid uu siiyeyna uu waayey, maadaama rubda ay dadkii dee dibadda ma joogaan. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu siruun bal guryahan kugu dhow mid ka mid a iska sii guri guryihii ka mida buu qaracay. Markuu qaracay baa laga furiwaayey, haddana uu qaracay, haddana uu qaracay, haddana aad buu sii qaracay. Markii dambaa islaan weyni ka soo baxday. Islaantii buu yidhi, raalliga ahow, wax kale inaan kuu sheega maan rabin, wax raba inaan kuu sheego Ilaahay inuu ku jecel yahay. Buuggan aan ku wadaana wuxuu kuu kaaga sheekeynaya, Ilaahay buu kaaga sheekeynaya. Buuggiiba islaantii sii, islaantii buuggiibay qaadatay. Jimcihii labaad baa waxaa dhacay, imaamkii markuu masaajidkii dhammaystay muxaadaradiisii ayaa dadkiiba wuxuu ku yidhi, wax su-aalaa ma jiraan, islaam baa halka dambe ka kacday. Islaantiiba waxay tiri, aniga garan maysaan, jimcihii hore waxayd muslimaan ahayn oo gaalad baan ayaan ahaabay tiri. Waxay tiri, anigu waxaan ahay nin ba ay qabay, ninkaygii dhowr bilood ka hor buu dhintay. Markaa waxay gu dhacabay tiri, in maalin maalimaha ka mid oo wiiggii hore ahaa ayaa runtii muxuu ahaay magaaladun way qabowday, rubna uu daayay. Marka aad baan murgooday, aad baan u walaacay. Markii dambe waxaan goostay inaan isdil ayaan goosta bay tiri. Markaasa waxaan sameeyey tiri, qolkaygiiba dabaqii sare intaan fuulay ayaan looxii ku soo xidhay xarigii, magaasan kursina soo qaatay si aan isu dilo, maadaama warwar iyo walaacan ka bixi waayo odaygayna iga dhintay. Markaan sidaa kursiga u fuulay bay tiri, qoortii sidaa u geliya muxuu ahay xarigii ayaa albaabka la qaraacay. Waxaan tiri, qofan qaraacaya uu iska tegayaaye, bal yari sug horta. Haddana qaraacii buu sii waday qofkii qaraacaya meesha, haddana wuu sii waday. Markuu qaraacii sii badiyey ayaan markii dambeetan kursigii ka soo daadegay, ayaan isiri, bal qofkan ka fur albaabkii, mankaan ka furayba mise waa ku yaro
هاد من نور ككبة حياة ديابسيد كلمة مركي بقلب بيجيج السوتشي دي تبو يريو وحيقول إلى هيبا كتشعله هو بوجن بوجي بان قاتبتري قولي كم كان ساو قلبا بوجي بان آخر مركن دمية بوجي أيان كعي ما كان صدق أو كعيبة كرسي جي حارجي عن صاحب دبار طبعا توري وحن ركون ما أنتوا مبهنيبة إسلام مرهانتو واحد روان إسلامي ما أنت واني كان هل كان يدين كويمي وحن يدين كويمي بوجي وحكو قرنا ما جع مركز كم باكو قرنا مركز كان هنيمي أي مجلس كقرنا سيدا سان كويمي ما أنت وان إسلامي سعادة إيه راحنا وان دريمية وحن إلهي يقوم مهندقيا كيرا ملقاها إلهي صادر وان يقوم مهندقيا إذن كلا واردهم إذن مهندقيا ما دام بوجن هم تيدت كذو قيم جرتين إسلام مركي بار هم تيدت كماشي كشر هذا قرادن إمام كي مساجد كأي مركي بساق عين كيسي راي ودالاي اد ارينتن سميهي اسلانتن نارت كبد باديهي و هالكا صفر ديو قابتو مكاسو دون كدو مكاسو لقوي مكاسا مساعدك الرنتي اي سلقوي قصة دار واحد تلماميسا قوف كيرا دا شيها تصفي عنو التربيه ديسو آخري ادومبو كو عنفعيا آخري ادومبا وناك باديو يراح اي واحد كو يليسا رنتي وحفي عن انتا سينكو سوكو بينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته maxay ahay mubaarak ibraahim ar barnaamijka kubci garaad kaga ayaan ku guda jirnaa ee daawadayaasha telefishinka naga socda iyo dhageystayaasha radio ga naga socdaba ee 215 martida ayaan u yeeraya studio ay ugu sugan number 215 soo degdeg barnaamijku waa kubci garaad kaga abal marinihiin waa diyaar waxay ku xidhan tahay sidaad maskaxda uga shaqaysiisan ee u xasuusataan jawaabaha su'aalahan soo bandhigi doono magacaaga saddexan iyo soo qadin microphone ka qaado ليبان ليبان محمد حسن واي كل شو برنامج كوب عقارات كاجا ودود هاي يا الموتي سؤالها أديت عاوب حد فلسه نسيف يعني يلا كود شو بيجي شنطة بقلبه شنطة بقلبه ومركها شنطة بقلبه ده محب إنه قديم أديت واي والبحر يجي نادف في حلي مذا هذا هي سؤالها نبلابنا شيخ مجا نيكي نبي موسى عليه السلام ودي جاي يلا قش جاي سورة ياسين دورشدة كواد ايه واحد كتري حبيب النجار بي واحد كتري حبيل بن أوس سين واحد كتري أوس بن مخلد صدح دورشوه يشيك مقع عنكي نبي موسى عليه السلام ودي جاي يلا وش جاي سورة ياسين حبتا تدوينها وديبر تدوينها اه حبتا تدوينها واي هاي ايه مكون حسنتين ايه لما انتين ايه بس كون حسنتين مكون راعي ساخ ها ادي ايه باي دادوينو كويدادي ها ايه كنكو راحنا واي نتيجة دا نيجينا طا اوكي نتيجة دا نيجينا ليبانا او باقول كون باضي استاوال مالينا وانا كو قولتي توابت سواشا طلبات باكورت هلا شاك ميت كمي دا شروضها قفك حاج يو عمرو كوها تشبين دورشة دا كوواد وحي ليه دا يوايا ليمو دورشة دا لباد نوحي كتلي عرب نيمو doorasho saddexaad waxa ku jira qaangaarnimo waa midkee waa aad oo sida oo qaangaarnimo qaangaar waneegana natiijada liban su'aashii salaabad tanow ku guuleysatay waxa la isoo talaabo 500 kun abaalmarin ma si soconaysa ha isku dayaysa si soconaysa isku dayaysa way su'aalahan ugu dibna su'aasha saddexaad imi soo jeer ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam xajay a laba jeer b hal mar c saddex jeer waa baado hal mar hal mar way natiijada neegayna saddex mar maraysa wad ka gudubtay jarkii ah laakiin safraad dad ku gudubtay laba buu ku haraya fasanaad dad ku gudubtay laba buu ku haraya ma isku dayna si socona su'aalaha muhiim ah afar iyo shan bood ugu gudbaysa insha Allah walaasidii saad jeektay shan tii baad insha Allah yaa isla maayay hay sheeg mid kamid ah sunayaasha eedaanka a in codka hoos loo dhigo b in bari loo jeesto iyo c in qiblada loo jeesto sheeg mid kamid ah sunayaasha eedaanka doorashada koowaad waa aad oo in qiblada loo jeesto in codka hoos loo dhigo may haye in bar loo jeesto ma haa waa b may wax in qiblada loo jeesto in qiblada loo jeesto c ha sida oo su'aashaadi afraad ma qabta ha aa tab kale ugu garaaco liban hal su'aal baa waxaanay aad bay maasi shanta lama caawa liban taa xabta aan soo daa waye waan soo deerina goorma ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam u baxay
xajji sagootinta xajki xajki waxaan soo xajki xajki ha xajki ah okay waxaan xajki sagootinta xajji sagootinta eedo sanadkii 9 sanadkii 9 waayay waxaan eegayna natiijada ku eegayna inshaallah wasoo shanaad geesi baa tahay way hay'ad buu maasan yahay liban maxamed xasan waxaan u gudbayaa ka qayb gala kale ku soo dhawaada barnaamijka laga ma sii durkayo madaxweynaha soomaa caawa lagu soo durkaya aad u dheh dadweynuhu lahaana maqlaab waa ninka ugu soo horeeyay ee daawadayaasha kor u qaad codka waa lagu soo dhawaaday saacadaha dambe way 260 ayuu soo dhawaado soo dhawow 260 barnaamijka kobci garaadkaaga waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda radio hargeysa daawadayaal walaal magacaagi soo qadin bismillah magacaagu cabdiruus saciid ibraahim cabdiruus saciid ibraahim cabdiruus ma lagu soo durkaya mise waa laga sii durkaya caawa waa lagu soo durkaya oo lagu soo dhawaanaya aad ba loo soo dhawaanaya salaam ku bilaabina insha allah diyaar baad u tahay insha allah haye bismillah cabdiruus sheekh khaliifkii u horeeyay ee ballaarin ku sameeyay masaajidka nabiga sallallahu calayhi wasallam ee cismaan binu cafaan bii cumar binu khadaab iyo zio ah yaziid binu mucaawiya cumar binu khadaab waad ku kasoo tahay b waaye waan eegaynaa natiijada b ayuu yidhi cabdiruus nasiibkiisa uu ku guuleystay su-aasha koowaad sacabka xooga lagu garaaco cabdiruus ma sii soconaysaa insha allah boqol kun abaal marnaad imika su-aashaa ku heshay insha allah maga waan sii gudubnaa shantoodhamaystirna waa halkii liibaan waaye meel ku soo celinaysa inama jirtaan filaya sheeg diintii ugu horeysay ee uu qaatay salmaan alfarisi ee yuhuudnimo b kristaannimo c majuusinimo sheeg diintii ugu horeysay ee uu qaatay salmaan alfarisi ee yuhuudnimo b kristaannimo iyo c majuusnimo okay waa kristaanimo waa b b waayo natiijadaan eegeynaa saaxiibada ee serverka ugaas aada baad umahadsan tahay liibaan wax kasta qof yaqaanaa ma jiro kusoo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga waxaan u yeerayaa ka qaybgale kale qofba aqoonta guud inbuu ka yaqaanaa diinta inbuu ka yaqaanaa nolosha maadiga inbuu ka yaqaanaa 218 ha ii soo dhawaado nambarkaasi 218 maasha allah gabdhaha badan caawa ka qaybgalkooda kusoo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga aada bay umaadsan yihiin dhegeystayaasheeda radio-ga iyo telefishinkaba daawadayaasheeda nagala socda hawada ee nala wadaagaya xamaasada halkan ka socota caawa iyo sida maxay aday dadweynuhu ay diyaarka ugu yihiin qofba meel inuu gaaro mid janta gaara mid labada gaara mid saddexda gaara walaal magaca ii sheeg farax maxamed cabdiye kusoo dhawo barnaamijka kobci garaadkaaga waa markii kugu horreysay soomaaha waxaan ku bilaabnaa su-aalaha adigoo degan u fiirso sheeg ciddii u horreysay cilmiga fiqiga qoray ee axmed binu xambal b abu xaniifa iyo c imaam shaafici dadweynahan ku weydiinaa haye waa b abu xaniifa b oo abu xaniifa bay dadweynuhu yidhaahdeen waad ku raacsantay waayo natiijadaan eegno su-aasha waad ku guuleysatay faraxey boqol kun abaalmarin aad ku heshay waan sii gudbaynaa oo sii soconaa diyaar baad u tahay imise ayay ahaayeen asxaabtii nebi ciise calayhi salaam ee loo yaqaanay xawaariyiintu ee 21 b 210 c 24 imise ayay ahaayeen asxaabtii nebi ciise calayhi salaam ee loo yaqaanay xawaariyiintu ee 21 b 210 c 24 saddex doorasho ayaa lagu siiyey waa midkee farax b oo c oo 24 ayay ahaayeen xawaariyiintu waa yahay natiijadaan eegeynaa aada baad umahadsan tahay farax kusoo dhawow barnaamijka ha loo sacbiyo inanta waan ka gudbaynaa waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale
caawa fursad badan ayaan siiyey, laakiin idinka fursad badan maydaan helin. Waan ka xumahay. 211 ha ii soo dhawaado. 211 caawa su-aalaha si adkaaday miya? Dabeedna waa la niyadjabay. Saas miya? Way soo kacday. Haye, soo dhawow walaal. Soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheeda TV-ga nagala socda iyo dhegeystayaasheeduba sida ay noola wadaagayaan waxyaabaha halkan ka socda ee qiimaha badan leh, aqoonta iyo maxayday jawaabaha cilmiga ah ee ay ku jawaabayaan, weliba cilmiga diinta u badan caawa ay ka jawaabayaan ka qaybgalayaasheedu. Walaal, magaca ii sheeg. Maryama axmed maxamed ismaaciil. Maryama, kusoo dhawow barnaamijka. Diyaar baa u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto caawa? Waa kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Aad adigoo degan u fiirso su-aasha ku hortimaada ee muuqaalkeeda aad arkaysaa, akhriso, anna waan ku akhriyaya. Sheeg cidda ugu horeysa ee maalinka qiyaame dhar la hubinayo. Sheeg cidda ugu horeysa ee maalinka qiyaame dhar la hubinayo. Doorashada koowaad ee waxayna leedahay Nabi Ibraahim calayhi salaam, B Nabi Muuse calayhi salaam, C Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalaam. Dadweynahan u dhiibta. Haye, dadweynahan u dhiibta bay tidhi. Maryama, haye, eeda waa isku khilaafsantiin. Ee qoladooda mana B eeda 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 ayaa gacanta u taaga Bina waayahay eedan ku kalsoona si waay eeda badan mid raacsa hawa raacay eeda midjidanigana waaye marka Nabi Ibraahim calayhi salaam waa sax. Su-aashaasi Maryama, ma sii soconaysaa? 100,000 abaalmarineed haysta su-aasha koowaad. May intaas gudaysan halkaasaad ku joojinaysaa? Waayey Maryama, waxay lagu soo dirayaa 100,000 abaalmarina oo ku goystay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan tahay. Sacabka loo garaaco. Waayahay way fiican tahay. Dadka qaarna waxay ka baqayaan waad gara wadi su-aasha. Haddii maxayda qofku uu ka cabsado ma khaldana. 244 soo dhawo. Calaykum salaam. Iyora kusoo dhawo barnaamijka. Ku salaamaya Kobci Garaadkaagu. Magaca? Mustafa. Mustafa Saciid. Mustafa Saciid. Saciid ayo. Saciid Maxamed. Saciid Maxamed. Mustafa, diyaar baa u tacaawa inaad ka wada jawaabto su-aalaha? Insha Allah. Ya. Insha Allah. Xagga su-aalaha diiniga si isku tihin. Isku ficantihin. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aalaheena. Waa ku bilaabaynaa. Kuma ayuu ah saxaabigii ay malaa'igtu ku soo degtay isagoo qur-aan akhriyaya? Doorashada koowaad waxay ku tidhi Cabdulaahi bin Mascuud, tan labaad Tamiim bin Caws, iyo ta saddexaad oo siiya Usayd bin Xudayr. Kuma ayuu ahaa saxaabigii ay malaa'igtu ku soo degtay isagoo qur-aan akhriyaya? ya dadweynaha kugu dhiibna. Waayahay, su-aasha waad akhriyaysaa? Maan filaya saddexaad doorasho waa midkee? Imisa gacanta u taaga? Eeda haye, doorasho kale ma jirtaa? Ee baa la ysku raacay. Ma ku kalsoon tahay? Ma qaadanaysaa? Waqti baan ku siinayaa. Barnaamijku waa Kobci Garaadkaaga. Radio-ga iyo telefishinka waa lagala socdaa daawadayaal iyo dhegeystayaalba. Waxay la socdaan dareenkeenna. Talo waxay leeyihiin Mustafa, su-aashaasi ma ku nasiibsan doonaa? Ma sixi doonaa? Ugu celi su-aasha. Haye, Cabdulaahi bin Mascuud bay isku raaceen taageerayaashaadu. Martidu saasay nagu taageertay. Tamiim bin Caws, Usayd bin Xudayr, Cabdulaahi bin Mascuud ayaa gacanta lagugu taagay. Kuma ayuu Usayd bin Xudayr eeda siida
وصيد بن حضير ونجنا النتيجة ذا مصطفى نصيب كذا نجنا وتكبوا لي ستي مصطفى مصطفى مو راعي سيد جنبه وقفي صدي مو راعي تغيب قلياشة تاجرد وديستي سؤال شلون بدنا نقول بينا هي شيخ صحابي كعبدة نحذية ذا كل شيء إيه عبد الله بن سبير بي حكيم بن عصام يسي عبد الله بن عباس الشيخ صحابي كعبادة نحذي ذا كل شيء دور الشيخ كواد عبد الله بن سبير عبد الله بن سبير بن كوتك السنة ايه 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 وانيقنا نتيجة ذا واي هي سؤال سؤال بضا يستطيع قوشة طلبات وانيقنا وكحونا هي مصطفى سعيد كسر هو برنامج كبعي قرات كاقا ما تطهي هذا كسر وينينا يعني يتشبن برنامج كوا برنامج كاقي وفكي يقول دم بيه باي حراي ينتيجة ذا وفكي يقول دم بيه ايانو يريا هالقف لا بغلية لبيه لباطن لا بغلية لبيه لباطن لا بغلية لبيه لباطن واينان سودة ووالا البرنامج كوا برنامج كرات كاقا وقفكي يقول دم بيه عاوة نصيب كاقا ايجينا يسؤالها ما قاعد يشيك أيان أحمد أيان كسر هو برنامج كم عقارات كاجا كدوه هي ويوحنا قلت بين سؤالها سؤال شذا كواد يو برنامج كنا كم عقارات كاجا وداود ياشو تلفيش كنا قرا صعدان لجستيال بدلنا أي نقرا صعدان ريديوجا كوا صفرية كوا وديها تشوجا كوا جديد كواتا لما أنتوا أي برنامج كسي توصى وقدر جستيال إذا عدا صدق كلا نتلفيش كنا قريها لقول داون يسؤال شذا كواد ويكون مقطع وداخلي كرتانه ونكو أخرية إمسيرة أيك كوبان تاعي صورة ضع على خلاص صورة ضع على خلاص إمسيرة أيك كوبان تاعي دورشة كواذ A وحين الله ضحي كوي على باتن إيري دورشة لباد B وحين الله ضحي طبان إيري تصدق هذا سين وحين الله ضحي شن يطبان إيري وامتك أيان أحمد لا هتنسى أشخاص كده هيا سيدا شريط طبعا ساسيني هذا واتكون حصلت ويا هي واحنا قلنا نتيجه طبعا سي شريط طبعا يا راي واتكون قولي شكي ايان سؤال شك هو هذا واتكون قلبتي سؤال شلا بعد بدو قلبي سابق اقول كنا ابل مرة نوستا سيس عون سا ويا هي شيخ خليفة كيوهر أيي بلارينكو سمي مساجد كه نبيك صلى الله عليه وسلم اسمان بن عفان عمر بن خضاب ياسين بن معاوية وصدح دورشو اسمان بن عفان عمر بن خضاب ياسين بن معاوية شيخ خليفة كيوهر أيي بلارينكو سمي مساجد كه نبيك صلى الله عليه وسلم اسمان بن عفان عمر بن خضاب يزي ياسين بن معاوية هل عاوموك لي اللهي تنواذيك كلتها الله أيان سي يزيد بن معاوية وايا يزيد بن معاوية نتيجة دانيك نايمكا أهد بضو ما أتصنت هاي أيان سودوو برنامج كوا برنامج كاقي كبعي قرات كاقا داوضا ياشك لدوين تلفشك أنا قلت صعودا صعبك هذا لو قرأ عينان طه أيان بضو ما أتصنتين in badan habeenadii hore oo dhan guushu waa farabadnayd laakiin marmarka qaar ee wayna dadku kula ogolaataan barnaamijka kubci garaadkaaga dhageystayaasha nagala socda radio-ga waan u mahadnaqaynaa kuwa telefishinka nagala daawanaya waan u mahadnaqaynaa waxa kale oo aan u sii mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasheeda xamaasada halkan taala muujinayay iyaguna su'aalaha ka jawaabayay oo ka wada qaybgalay caawa intii badnayd barnaamijka nasiibna u helay fursad badanna aan siiyay barnaamijka intaas ayaan ku soo khatimayaa waxaan u mahadnaqayaa farsamayaqaanada barnaamijka iyo فرصة بيقانة ذكرة دوان يمام الله ذا تلفشنك يو راديو قبعه